ma isweydiisay maxay tahay ujeedada ugu weyn ee Ankara ay ka leedahay Soomaaliya Soomaaliduse goorma ayay ku baraarugi doontaa waxaa qoray senator professor Cabdi Ismaaciil Samatar senatarka ayaa qormadiisa ku sheegay ujeedada ugu weyn ee Ankara waa in ay Soomaaliya u dhisto dawlad ay iska maamulato si ay u gorato khayraadka dabiiciga ah ugana faa'iideysato dhulka istiraajiga ah ee dalkeena waxaa la gaaray waqtigii ay Soomaalidu arki lahayd waxa uu yahay nidaamka Turkigu waa hawlgal fursadoon ah oo dalkayaga looga faa'iideysanayo senatorka ayaa ku sii daray madaxweyne Xasan Sheekh iyo ujeedadiisa u adeeg ee Turkiga Xasan Sheekh asaga oo Turkiga dhan uga adeegaya waxa uu dhanka kale si buuxda uga faa'iideystay qalabka military ee Ankara waana arrin galaysa buuqa taariikhdeena haddaba waxaa la gaaray waqtigii dadka Soomaaliyeed ee iimaanka leh ay u istaagi lahaayeen dalkooda ayna ka takhalusi lahaayeen Xasan Sheekh ka hor inta aanay gelin xaalad ka sii daran tan maanta haddaba daawadi sidee bay kula tahay fikirkii aragtidaada hoos noogu reeb ma ogtahay macmil in akoonka Sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga xidig lacagta 4 gees Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keedsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo kaliya ku keedso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam